المركز اللي كمل علينا يا إنا اعتمادين إن شاء الله عاوي طبعا قال لنا مثلا أروس يو سياسة يو دولة قبيلة لسوء هو يحضر لسوء ما شري عاوي تقول شيء نقول يا إنا نكه هذا الله إذا تدا عروره نكوها يسته قربها جودهان جارهان أنا كرير كلام بس بارتان ير أو سوسة ميجي بموحن ربعين هيوين كلو ولاجو سأل أركيسان هويوين بانيري أدنى وقبلي هويوين كماشة فليه أنت على كياني سببت أنسا ويا لأن وحي أحايد هويوذو واقفك مر والباء المها أيوذة شوغان وحانونك أوهرية يفرحات أوهرية ولو داقيسة مركا إنا أنو وحان سوء وغاني إذن لو داقنو مدى الله بعد الدين تينا إلغن كيناعة هدي ميل السوق إن دمر كرجع إن دمر كذا فريستان رجعون خارج فريستو سدوا بدل أتكلم شوتين هذا الشأن مركه إن هذا الشأن وقتي واحد الشأن أنا فكر كينا يعني هذا نصاص بعمر يالي وإن شاء الله هذا دين كأسكله أنا هو أنت يريد أسوء روري وان دين شيء جيه لو ذاك جيه دي الله إدمه وفي مركه كده بيجي مكرفون كان يالك دين كأسكله كل فكر كيو وحابة هذا شفتان أدين كي نكبر حنا نجا أجمل كي أنك البربرين القصة مايو مركا وحنا رواينا كهالله وان أجن هاي ودم بان هاي سومالي اللي يرادو لقم بان لهين لغة بان لهين قابل إنه الله هاي أو قارب أشري ودم كي مركو نجا بربري مر بضل واحد مقلسة دك سومالي الدولة دي بان نجا بربرتي دولة دي كليون أقام بربرينين وحول بق وبن آدم لها وآخرية الدوم بالله بحسن لها وين قلومي كل جيم بربري مركا أنت أنا واحد كسر بس تاعي عيال هذا وح أقول يقص ويسان وقرن كرايو عروه هاي سدي لها يو ما نقول بقول لبعض نشرح نحب الله مركا محي سدي لي يعني أنت أسو وأنا أقول لك أن أرنتان كان جيستر يو دروغة يو شغوي كاس رقبته و سيستم كم إذا سيستم يد أدونك كتشروي و أدونك لمبا لدى العاهية هذا مريكا كان أشوغن و أدونك مدمرة و حق بدون كتشر أن سكيل فولا أن حلوة أولئيهين مركا واحدة حلوة وأنك حلوة مهر كرو oo dilalkan iyo daroogadan iyo waxaan u system ka soo dadana ka Soomaalida ah xogaga qoontiga ama baabiin garo laakiin mas'uuliyadda ina saaran baa waxay tahay ilmaheena seeban uga xanaaneysana oo u celinay inta ka wad badan kale uga badbaadsana waxaan marka rabaan in la wadaago meel oo manaha ka imid oo biyaha la kala xoogo xoog lagu cabay ceelasha biyaha yaan ku dhashay markii hore waxa waxa jiray liya anab eelad kaas wixii markaas ceelka biyaha la boobahay dibki maantaas dhaco is of the record list ma weydiyo ali hada waa anab eelad baa waxas marka inta idin la hadlayo aynu dhaqankeena dahabka in gabar lagu qaldamo waa wax culus weey hadii wax iga yimaadaan inaad u dulqaataan baan rabaa adna garataa inay tahay inaan xal raadinayo kaliya oo aan rabin inaan adinka wax ka sheego iyo hooyooyinka sharafta loo Soomaaliyeed مر والبا وحان مغلا قبلها أوله رقي با إنك أحمادي و أبياشي با أحمادي هستوريكالي أدونك دادك الله باب إنا يو أولا ربا إن لغا تغلصو وحا لغا لوميا سيستم كو قويس كا لغا لوميا قويس هدي لو وادر دادك الله نولا فامل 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 بهم ربي رحدان هدي فامل لوايو society as much as a swallowant marka waxyaabo in family kina la kalumeyo baad inoo haya ma difaacayo nin i know dambiga ay galeen oo Soomaali halkaan aan imaadno nin baa ka shaqeeyay oo ma difaacayo laakiin xogaa arimahan arriyarkan rabaa inaan isxaqsin rogi taraag buu ku maqan yahay taxi buu ku maqan yahay waxaan buu nafti u cayrinayaa daqan kana culture adduunka meel walba la joogay hooyo ilmahood way wada joogan odaguna barnaamijku aadaa baahidii badnayd baan marka waxayna tustay in odayaashi ay maqan yihiin laakiin odayaashi intooda badan absent ma aha ayna ugu talax yihiin ayna ugu inay makhaayadaha fadhiyaan halkoodana mar gaar ah ka hadli doona laakiin horta mujtamaac baan nahay ee hal aamino inaan mujtamaac nahay oo mujtamaac ayaan burburin oo dagaalka abayaalka laga daayay
أذنك هو يوين كان مركا يا عاوة إسكالة شاكلا وحن كالا يا مركا أورتا نمبر ون مجتمع هبار قبالنا كل جين قف كستق الصومالي هبار بقبال يا هباري هو يدي ساهبارتي أوكي مركا هو يدي ساهبارتي براكتك كلمة دو أركتان معلوم والبا بلا كلا تكتي أفكو كوغو چنی کوچه کوت، آخو کاس باد که هستن. همان کاس واقعی اد هی. ادی هوی ات هنوم با که هست که اول گفتید، لکن البی همان باد کوتال دش. سمت آمر است که فرن همان که البی ولگ واهی. سوزایی تو ده همان قبلا مرک حقیق و نکه کین هی. و ریت آمر که وحنا روا، حال که دو وحی هی، علمها همان که کد هی ادعایی. أدين كديمان هاي أو كوبا أبا أي هادنا إلى إسكها وارتان هوار كأنه تبنو زق عرك دلو تاعه صباح معنا ملا مرك هوت نمبر ون أسه يوين عيال كهوار كداية إصبر بليز كداية عيال كهوار وقلب كوال قلب كلامات قف كبن آدم ك كم سواره مورال كسبه إلا برابر كديري هاي بوكس قيّة لباتا أنا كسرنا ده أنا حسب حويه أم أباها هذا أم هويها هذا إلمي يقول يقول حد الله أم على السمين هيا محام كاسودا لهي أساقي سوا كهري بب أول ما أول بقفها ملح السفيري قف كيس لو قرع لو قرع يمي لقى ده يا إلمي إلمي مر لهم بمركب دمانية مركا إلمها أنت عايل هيدين أو هوسو دي لهيدين أمانة أو أشياء واحد ترى تذكر dadka adinka u fiican adiga u xoog badan adiga u aqal badan qofkii encouragement u sameeyo geesinimo gali oo ku koriyo qofkii aad ku barbaarisan inuu future kaaga oo adiga dadka aad u sareeyo wadanka aad bari hoggaamin doona nin hebel oo jira oo wanaagsan aad u aqtahay ilmaha qofka kaba soo har qofka moral ka horta ilmaha moral ka dilnin hooyooyinka la hadlaya iyo abiyalka labadaba laakiin sida badan hooyooyinka iyo hawsha iskale وأنا أقول لك أن هاي والد باتاي هو المسؤول عن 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 ba halka ku lumaysa ayana iska daaya waxaan ma aha wax iska leeyahay waa soo aruri oo ogay arin Soomaaliyeed baanahay aqoonyaha Soomaaliyeed baanahay waa gabya Soomaali dhaqankeed aqaana marka waxaan sheegayo in wax run weeye intina badan waad ogtiin baan maleenaya inaan been ka hadlaynin waxa soo hartay adigii hooyada ahaa oo cunuga dhalay baa waxaad ka mid tahay cadawga cunugaaga oo kuwa oo ka baqo midka ugu halista badan oo ugu baqdin karta badan ba waalidiinteeda oo maxay tahay cunugii waxa ku noolahay dagaal absi gelin aan hanjabaad gaylo intaas ay ku noolahay ulay yar hoosay noota la yeesho sometimes waa ila tuli al wulfanay maxaa marka dhacay cunugii u baxay bin aadam baan hay dadka weyn ba khalad gala cunugii khalad buu galaya khalad markuu galo meelo kula soo noqdo rabaa qaladkii cid u sheegay rabaa haduu sheego hooyadii aabihi la dhihi mahay kaalay oo inta la hadlo wax loo sheeg la fariisan mahay oo asagii tan la sheekaysta xal la raadin mahay dhamaasiyo dagaal iyo qeyla laga dul dhacay waa inuu marka dhibtii qarsado oo aado kuwii cadawga ahaa oo asaga kaaga roonay la qofka asaga ku soo dhaweynaya dhibtiisa oo aan dilayn ba adiga kaaga roon marka daas waxaan uga dan leeyahay ilmihiina cadawgooda ha noqonina marka ilmihii soo dhaweyn hadduu arko oo wanaag iyo hooyo iyo aabo iyo macaan og yahay meel lama u aadayo ilmuhu kula joogayaa waxaa kaloo jirta nambarka kale ilmaha hooyaa tahay aabaa tahay waxaad ogaatay ilmahaaga khalad inuu ku jiraad ogaatay khalad inuu ku jira markaad ogaatay argagixin argagixin yuu kugu dhicin meeshaan soomaaliya waa ka timaadeen waddan aad kaladu caadi ka tahay doofaarku caadi ka yahay qaawinaantu caadi ka tahay sinadu caadi ka tahay wax walba normal yihiin baa timaadeen
marka baaniga kugu dhicin oo adigu ha argagixin markii dhibaato ilmahaaga aad ku aragto horta adigu markaad ogaatay ilmuhu waxa ku jiro intaada go-aan qaaday adigu iska tag isqabooji isqabooji ciyaalka issoo qabooji horta adigu marka adigu soo qabojiso oo imaan kugu soo noqdo meel fadhiisato markaas go-aankii kala raadi oo ilmihii wanaag ka dalan isku dir isaga laftiisa inaad ku xalliso dhibaatadii meesha ka jirtay waxaa soo hartay maalmahan dhan markaad arrintan raadinay dhekeeradoo dhan baa tegaysay gabdhaha yimaada ilmaha haysta waxyaabaha la yaab kala soomaalida waxaa ku leedahay aniga ilmahay weli waa yaryihin uma baani meesha inaan tago okay ilmahaagu goormaad u baahan tahay marka inaad adigu waddada saxda ah ku dubdo oo tababarto ilmahaagu inta uu adiga keligaa ku yaqaano baad adigu tababari kartaa inta uu adiga keligaa ku yaqaano waa marka uu iskuulka intuusan aadin wey iskuulka aadin tooyga baran saaxiibka yeelan macalinka yeelan intaas baa adigu ilmahaaga usqaysa soomaalida waxaan rabaa markuu yar yahay markuu qaado iga aamus iga aamus sida loogu hayo markii gar ka soo baxo oo qolo kale uu ku biiro in dhamaysa dhagax lalaag istaago marka mana shaqeyso ku xoog leegyahay baadi asaga soo leegtay marka fadlan ilaah yareer dhasheen u sheega adiguna isu sheega ilmaha inta ay yar yihiin bay u baahan yihiin in xalkooda la raadiyo hadduu ilmuhu kaa weynaado micno ma laha okay waxaan kaloo qabnaa cudur la yidhaahdo ilmaha inaan lala sheekaysan ilmihii gurigii buu joogaa hooyadii iyo aabbihii iyo ilmihii xiriirba kama dhexeeyaba marka ilmaha ha lala sheekaysto weydii macalinkiisa saaxiibkiisa waxa uu necab yahay waxa uu jecel yahay kala sheekayso waxa uu necab yahay markuu kuu sheego hadday waxuu yihiin aadna toban xabo oo aad necabtahay ugu dar oo doofaarku waxuu yahay khamradan hooyo nibcahay qofkii principally waxa u sheego waxa ugu maadaama aan dhaqan cusub u nimid waddankeennii soomaaliya principalku wuxuu ahaa macalinku waa hooyadaada labaad ama waalidkaaga labaad fikri ha qabnay halkan sidaas ma ahan macalimiinta iyo qofku midka duurka dadku waa la wada kala ilaaliyaa qof baa hor baa loo kala hortaagan yahay dad isoconahay ugu badanyaha dadku ilmahaagu marka markuu kuu soo iskuul ka yimaado oo ku kaaga soo cabtaaba ilmo kalaaskiisa ah ama macalinkiisii ha ignoor garaynin waxba ma aanaa dhihin make sure hubi inaad iskuulka tagto cunugaaga dhibaatada hayso ogaato macalinkan wuxuu yahay ma taqaanid ilmahaaga wuxuu ku sameynayay ma taqaanid unuu kaaga soo cabtay waryaa beenlow iyo macalinkadeenni ma meesha ma taallo waxaa laga wax buulin la yidhahdaa jiro ciyaalka anagu baad baa la odhan jiray ciyaalka ciyaal khasab ku haysto oo lacagaha ka qaato oo qalimaanta ka gurto garaaca inuu saaxiib ka yahay baa laga yaabaa you have to inta iskuulkii aadid oo cunugii iyo cunugaagii iyo macalinkii cunugiina ka warqaba caruurtiina waddankan qof qof aamina iyo qof qof u tura ma jira sharci baa lagu wada nool yahay sharciga haddaad ka aamusan ilmahaaga waa la dilaya ma arkaysid waa la cunaya waxaa kaloo jirta ku celceli ilmahaaga inaad u sheegto farqiga u dhexeeya xumaanta iyo wanaagga maxay tahay xumaanta iyo wanaagga tusaale ow khamrada caanaha nacanaca doofaarka tusaale hadda qof soomaali ah si kasta hadduu kuwa derbiyadaas oo khamrada cabe qof soomaali doofaar cunaya ma arkaysay muxuu u cuni waayey doofaarka qofkaasu wuxuu u cuni waayey haminku dhashay buu wuxuu arkay iyadoo laga wada hadlahayo oo bulshada dhan ka cabanayso diidayso haddii marka xumaanta iyo waxa inta dembiga iyo kareemka ilmaha markuu yar yahay maskaxdiisa lagu soo shubo oo waalid ku soo shubo qofkaanu wixii wuu garanayaa laakiin markuu qofkii si u joogo maalinba ilmaha waxaan idhi dadkan laga roonayaashaan u sheegay wiil soomaaliya oo tibagada fale other what's that mean bii uu yidhi maba yaqaanaanba weligiisu looma sheegin hadduu marka noqdayaa lagu eedaynayaa looma bari waxun inuu yahay oo nolosha caadigaa ka mid yahay marka in waalidku ilmaha la sheekaysto is very important ada waxa loo baahan yahay wey here is a problem ku marka jooga guriga ilmuhu markay joogaan abeesaa guriga ku dhex cunaysa ilmihii bannaankay ku lumeen maaha bannaanka waxaad arkaysaa hooyo gurigii bay joogtaa jikaday ku jirtaa taleefonna way haysataa abaayahelay kale iyo iyada adduun kale ku dhex jiro ka sheekaynahay cunugii yaraasa halkaasuu game saaran yahayo ama indiya ama bakistan ama halkii yurub qof jooga wuxuu kula jiraa rajaad garaynaya game kula jiraa
inay hablaahay bal warano tii inay hablaahayd baa tii hablaahay warkeeda ma haysaa war maxamed aw bay ilaahay maxamed aw gacanta fiiriso haddii markaas halkeedii sii wadanaysa sii wadanaysa war maxamed aw maanta isagu haysa xanaaqaysa iyana ma joogta asna ma joogo geen bay saaran yahay labadu hadhow bay iyadoo gariiraysa toota si cunugi dhabaska waddu dhacaysa waday duu maami waday duu maami sabab wax maxaan sameeyey ma yaqaan xataa waxa uu sameeyey marka police ilmaha markaad u yeeraysaan ama ilmihiina aad la xaalaysaan adinku adinku qalbigiinu xaadir yahay ilmaha la hadla maxaan uga jeeda qalbigiinu xaadir yahay waxaad qabanaysa ka soo tag telefoonkan iska daa war daahir daahir dheh barku kusoo fiir taabo istaagna shaqadan qabo haddii ka war hebel usa ugu hayso ilmihi dhagax buu noqonayaa gabigiisii ila maalinba hooyo u yeerta waa normal hooyeyna u yeerto umana uu tago meesha warka waa la isku lumayaa dhibtaas ayuuna meesha taalla gurigaaga markaad gurigaaga joogto sharci u sameeya gurigaaga ilmahaagu ay ku noqon yihiin oo weliba la bilow marka aad ka yar yihiin for example time to sleep waqtiga hurdada waqtiga cuntada waqtiga tv-ga aniga idin sheegaya hata inaan samayn bay u badan tahay dib ka ogaaday waxaan ka hadlayo dhac rutii hadda way maqlahay waa fadhiya qaarkood marka in la yeelo ilmahan iyaku nidaam la baro oo lagu soo koriyo nidaamka isagoo yaqaana haddaad sen laba jir saddex jir afar jir nidaamkaas ku soo bilowdo ilmahaanu hadhowta wuxuu imaanayaa isagoo oo qof weynuu kula koriya oo isgaranaysaan waad ka wadaysa koraysaan laakiin haddaan inta faraha ka qaado markuu weynaado oo qof weyn noqdo aad tirahda haddaan kuwey waa isku baba-aysaan midda kale waxyaabahana haysto ugu badan hooyooyinka meelihii wanaagga loo doonanahayay gurigii saas baa ka jirtay geyn buu saaran yahay cunugu guri dhexsi aan gudbin yuu muxuu horta cunugu fiirsanayaa waxbuu fiirsanayaa ma fiirinayso wuxuu fiirinayo laftaadaa taleefonkaaga iyo adduunkaaga ku jira okay yuu la hadlayaa cunuga qofkuu la hadlayaa noocee buu yahay qofkuu la hadlayaa ma kii daraagada barahayayba ma mid inuu xadan rabaa muxuu yahay ma taqaanid you have to know waa inaad taqaano weeye cunugaagu cidda uu la hadlayo mas-uul baarantii aad waay waalid mas-uuliyaddii ku saaran weeye waxaa soo hartay iskuullada ciyaalka I don't under ma garanayo waxa guryaha aad uga fakartaan oo gawaarida uga fakartaan gaariga loo daaqaduu furan yihin kama tagtaan habeenkii guriga furan subaxi kama tagtaan vacuumka iyo weelasha iyo guriga waa waayo ilmihii xanaano ugu baahan yahin marka guriga iyo gaarigiina xanaano ugu baahan yihin qof nool oo soconayo dhaqaaqahay gabar baa daaya talahay soomaaliya markaan joognay qof walba hooyii aaba kuu ahaa qofka soddonka qoysoo kugu xeeran way ku yaqaan inay balbayba kuu garanayaan ama ilmihii heblay kuu garanayaan qof walba lix jeclaa kaas uu soo caydinaya laakiin halkan intii baa laga ilaaliyaa ilmaha haddaad marka ilmahaagii oo khatar qofka deriska kula uu khatar ku yahay sii dayso maxaad yaad eedaynaysaa hadhowta marka ilmihii ama xabsi aada ama la dilo ama gaabgiinsa noqdo ama daroogo u gado yaa dembiga iskale adigaa iskale waalid ahaan tusaale iskuulka oo kale subaxbaad bas saartaan baska markaad saartaan orod hooya iskuulkii aad baa tirahda first periodka joogaya first periodka markuu joogo oo computer systemka la geliyo in iskuulka cunugi saa ka soo xaadiray yaa iyakoo shan ahaynta boosooyinka dharka saasaa dhaqaaqahaya it happens everyday maalin walbay dhacdaa maanta o dhan baa xaafadaha la ordahayaa bowlis caydisanahayaa shaab lifting dukaamada wax laga hadahayaa xilligii basku isagoo borsada ku raran buu tamaa baska soo raacaya markuu soo tago yuu leeyahay yow las meet at the library library aan kula kulan buu leeyay kula ballamahaya kii ay maanta dhan wada socdeen gurigii buu tagahayaa cunu cunahayaa mam take me to library buu leeyay librarygii ka tag wiilkaan librariga geenaya ta telefoonkaan gashato abaydayna maxay samaynayaa marka librarygii bay geenaysaa hortiisay ku tuuraysaa waaye yaad u tuurtay yaa ka horreeya cunugaan tuurtay yaa ka horreeya ood u geysay marka waxaad u geysay kii daroogada barayay waxaad u geysay kii bahalkii xabada gangsterkaa xooga ku qabsanayay mas-uuliyadda sadaa iskale waa soo kacaysa waxaad arkaysaa waxaan tegay bahalkii YMCA-ga ciyaal soomaaliya long time baan meesha tegayay marka waalidkood baan isaqaanaa galabkii dambe waxaan ka ayakoo cayrinhayo booliis tala keenay qaar dukaan wax ka soo xaday qaar meeshii ugaasay qaar bay dadkii odayaashii ummaddii u galeen meeshii local roomka ahayd oo dadku iska joogeen bay sawira ka qaadahaya waalid haysta maj hadhowto qaar baa lahay waa barinay waa laiska day hadhow kale walaala wiilkaygi ma arkaysay galabta halkaana uga tegaye wiilkaagi ciddaa uga tagtay baa qaadatay wiilkaagii waa dayacday ciddaad uga tagtay baa qaadatay
iskuulkii muxuu samaynayaa markii uu ogaado xilliga waa idaa la soo diro rekordka oo report iskuul reportka idaa la soo diro markii xilliga la gaaro iyo wuxuu samaynayaa wuxuu leeyahy mam I'm waiting for something give me the key oo boostada furaheeda isii furihii boostadu tagayaa wuu furayaa wixii siiba kala baxaya wuu tuuraya qashigu ku dareystaan hooya u arg meeshaas buu ku tuurayaa maxaan marka samaynaynaa dadka guryaha bini aadan aan cayr ka baxaynin oo naka ahayn ma arag dadku isagoo qaxootihu yimaadaa guryo cayreed baa la degaa waa laga guuraayo qofku marku meel gaaru ka guuraa anaku kaa waa koraba guryahan horta cayrta ma isu weydiinay oo aan degannahay waxa iyana horta ma is weydiinaya meesha ay ka yimaadeen guryahan cayrta oo aan degannahay waxaa loogu talagalay dad miskiin ah qof jirin mid gaboobay mid ilmo dhashay oon aabbo ilmo lahayn haysato meelay aada weyday waa shalter dad tabcaana lagu soo aruuriyey weeye oo shalterrada waxay u qaybsay mid haminka dadkanta lagu xareeyo si wax laga cayriyo iyo mid loo daayo waa shalter dad tabcaana oo dhaqaaq waayo lagu aruuriyey weeye adigii waxaad juusgaraysay inaad gaari highlander oo 2011 aa wadato guriga in si 40 kuu taallo shalonqo inaad ku jirto odagi taraag inuu wado arrimahan sirteedaa baxaysa kule waa sheegaynaa waxaa noo qarsoonay intaas baan rabnaa ilmaheeniina xabsi iyo daroogo iyo ay u dhexeeyaan bahalkii hey soomaaliya guri ka dhisaaya hoo gana stay that home yaad dhistay gurigaas ilmahaagii halkan xabsi u galay xabad baa ku dhacday hay-aha soomaaliyad guri ka dhistay ilmahaad eedda u tahay baa beridagaa iyo habartii waa leeda gaalada eeddadeed kooran markaa gabowda beri u tagto waa xaqiiq weeye marka waxaan u baahannahay waxaa soo hartay masaajidda dugsi qur-aanada culimadeenna khayr allaha siiyo way dadaaleen wax fiican oo badan bay noo sameeyeen waan xusuustay magaaladan baan ku noolaan jiray oon masaajid laga aqoon dugsi qur-aan laga aqoon qof soomaali oo dumar laba gabdhood oo xaasasuu ka jooganaya maqaysan waxay ahaayeen nin daahir xasan xareed la odhan jiray waddankaad isaga tegay waa hore oo duurkii meelaha iska aaday allah naxariisaad intee du nool yahayba baa meeshaan hadda aan joognaa mees aglar meeshaan wadada guryaha xunkaaho sanicorti buu qol yar ka sameeyey kabacdi waad argteen magaada wax ka dhacay ilaahay baa mahad iskale waa barwaaqoonay laakiin weli waxba aynaga maqan ciyaalkii dugsi qur-aan ba waxaan xafid qur-aanka xafid qur-aanka xafid baa lagaa feeraha laga garaacaya maanta o dhan buu aayad xafidahaya aayaddan u xafidaya waxa ay tahay ma yaqaano micnaheeda ma yaqaano wuuna iska xafidaya maxaa sababaya macalinka waxbaraya isaga oo dadaalaya khayr allaha siiyo luqaddii ingiriiska ma yaqaano inuu sii sar qof macalin u noqdaan loomaba soo barin macalimada layskama noqda macalin oo maaha geed layska waabta ma ah macalinkii maadaama uusan ingiriiska aqoonin cunugiina soomaaligii aqoonin labadan qof ayakoon isaqoon bay maanta laysor fadhiyayaan luqad garanna ma hayaanba maxaa dhacaya marka ilmihii haddii islaamic staadhigii iyo tafsiirkii iyo axaadiis haddii la baro oo loogu dara sida kitaabka loo akhriyo la baro oo sida loo qoro la baro oo adigu in way xaaladaas oo xaalad kale inagu taagan weeye oo ayana xal u baahan waxaa soo ahlay dheykeerradi waa soo ahray markaan dheykeer leeyahayna laftayda waa ku jiraayo waa ma aha inaan taqalo gaar ujeedo dheykeertii waa ku liibaana horta soomaali lama arkeen hal cilmo oo soomaaliya lama arkeen hadaa dheykeerada ilaahay noo furanin soomaali bay noqdeen af soomaaligii bay ku barteen inay soomaali yihiin bay isku ogaadeen intii soomaali taqaanay bay ka barteen intooda badan laakiin problemku muxuu yahay hooyadu ilmihii iyadaa daba socotoo lacag bay u yihiin dheykeerta ilma lagu tuura laga tegaya ma ah hawshii iyadaas ahayd ilmihii wixii ka yimaada intoodii badnayd hooyaa iskale hooyo ilmahan dheykeerka marka la geynayo la iskama geeyo ee waxaa loo geeyaa in wax lagu soo baro oo guriga inta lasoo iyagoo diyaarsan markuu soo gaaro kindergardenka ilmo waxay garanayaan meeshii la keeno ilmihii marka hooyadii wadatay oo dhashay ma garanayso luqaddii ingiriiska ku adag aqoon kastoy lahayd oo ma caawin karto qofkii dheykeerka haystay community service buu sameynaya wax badan ma awoodo oo macalin ilmuhu ma hayr garan karo marka iyana waa shido ina hayso weeye oo dib ay u baahan yihiin hooyooyinku inay arrintaa dib ugu noqdaan oo la xaaltamaan dadka dheykeerada oo ilmaha wixii laga helo qaar u reebaan si macalimiin loogu hayrgareeyo ilmaha wax u bara marka hawsha waxaan ku soo gabagabaynayaa haddii aan la idmo walaalayaalow dad islaama baan nahay dad soomaali baan nahay
والله يهال خير بنا قبيل كان يريه ويوحس كده هذا يا تيس في زمان قف قف يقنا وتشي بس كلا جران كرتان قف قف جران كرا إنكم تشي وآل هواريان إيد ولا البان هاي إن جيت قبيل دي عن كارك ودعي نوانا بابي إن علاط باين هايسة كل يوم قف ولا بحر كي أبي سال قار الجهر دلي قار دوم بكسب بعدين إن قار وأحترض المهد الوقف صدي قار بحر كي واللي بحبط كين بكل جيان وأقوى إنتين أنكوا كل جنب سايكولوجي بحالك وبحالك علم نفس الأخطر وبهم بعلمين وحيوان مركز إسكالي يعني إسكور دينا أوكي مركز هذا كان من مركز المهن وحيابه ودرنا هيستا أنك لقى كوا حرمنا إن المهن مريكا نقول الله المهن مريكا نقول الله إن أن هذانا لقى كي الصومالي يقول أغنى الصومالي أحدان بحرمنا مسؤولوا إسا مركز المها كل شيء كلام بس هو هايو إلا يرى هذا ودور مالا يرى هذا كإيمدي بالك وانا دقن كثيرة دول اسماعيل مريرة دوقة بيدوي ودقن كاس هاي ستة مش قاينس وانا عقلي انه قب بحوي وانا انك عدد وين اقنت ما شفت انا قيسو وانا انه فهمنا المها سدا انه ليهين يسدا ودنك اللي يقول انه ليهي وانا سكت دينا انا انه نلصق كتب بغنو سي انك المها انا نوكل من المها نقول مني تسال سوح سيح بسكول هذا يا المها اسلام توبران او معلم الله ستوبري بلوك جينيه مان تقول بي هاني هاني هاو ار يو دوين ديد يو فينيش يو جود مان تقول بي وحفي عم بلوسو شيغا يايو مركو حنا قيل ذا كول داون كول داون ار تيك كير اوف ديس بي مان تقول كسو هاينيس قولي جيب سو قيل يا سو مان تقول ان دو عده كسو جري دو قد يوشن كو قيل نيسي لا لا كسارن تايب قولي تسو قيل بورسي ودرا كو تورا ايا ادو اغا ايا ادو اغا تور يا كور تاك يسا مركو سويبا ما عام ركا دا يعون كي كل شركاش ما كو دعا كو حاوية ويحا انك انا هيستيبا المهني هدا هيستو عني مركا بليز انا هل الدلالو ده اسلام وان هاي قد بده كالفيري هذا نك ايش شيء ما فوق ده حسد وان قبل حسد من بدلنا وان بري يا اسداي قبلها الصوماليه دو اسداي او كريه ان اسداي او واحد اسك شيغيسان اسك ده فراك قال او مد بركي اديك ويلكا ساكه هبل ويلكيدي مركي لا قبسدو انت لا اويل هيدين او هبل ما حو قبنا اورن هيدين يا وعلي ناتيه بلا هنا ما قشويل كذي واحد كل عاي أول كذا حكيت يا يوان نجس تمر نجس دور بتاعك أنت صما حال ده سوى حكارتي إن المحبس كتيرة أو شان سان لو حكومة هو يوين كل جيره هذان أي تي وإندي يا كسر برا نهيا أدري سكو جيره هذا ويا وين الدفاع ده إلا وقف كي ولا الكو أهاي إسلام كأهاي أدري سكو أهاي كو على الله أستجيب عاية هي اللي بتكون غني وحاكل الإيشة معجزوني هذا واحد حاكل واحد جريء بيجت شو كتاب بارتان يرى سوسي مي وحال الإيشة جاي إن لو رح يرد دري سوا مدي ويل كه لابي يا بني أقوال كه لابي سه كي المها كه لابين أنتم توي ما ذا كيف يعني والله ورنا المها هو كه لابين أدنى كابرو وكل حاجة بل أنا عارف كه أنا فيري المها سبت العكس يلا يسوي ويل كده عارف يوري أوري أسوق بتك صوتر يطلع عكس يسوع وات كان الإسلام بعد نمر كأنك what kind of human being bana wadan nuucay ah inuu jiro marka dhisiga ilaahay noo gargaaraysa inta u fakareen marka waxaan yeelaynaa walaal hadda weeshan ee waa joognaa dad waaweyn baanahay islaam baanahay dhibaatadaasuna way jirtaa marka solution ka hawlsan markii la isku soo gabagabeeyo ilmaha dayacaad ha laga daayo even in somalia ilmuhu dayacaas marka ilmo kasta oo la dayaco koolada ciyaal baa dhuuqa jiray soomaa عيال بدل بيدا سيحان شري سوما عيال بدل كديلو شروع شري ما هاي هاين كولا دي عيبي هاي ما يشارف ده شوك لغان كارف تحريسو دين تعرف تاس علمه إلا دي عا و دي عميا داد كاشق يسن يا شري من تكلا تنكوما سي شكتب شالا حركي بقولو يهورتي سي علمي بس كي اوتاقن باني وحد وعانو علم قرطو غاري بانو قد مركاز أحساق ينك بس كم تيس قبسالي ما بوليس وكسو غاري أنا كل واحد ماني أنا ويل كي بناك عيال سو عيال هو يحقي أدي أبا حقي أدي ور المهان حنان وباهين ور المهان واحد كان عيارتان هذا كان لين يصومالي يذكر يجت مجوم ور قامها قال لي قبل صدو وهذا قف بدو خلية يعني وانا قال انا اقول لي بعد تم قبو المهاي هو وان هيستان المهاي هو وان هذا المهاي هذا 24 اور اساس عطو ودرس كود انه هل يسين يهي المهاي حقي كبد بعدها هي نو no. وحامهيمة ان درس كود انت سوي ما هذا المهاي لو بد بعديه قف والبو دبتوا كو هيسا قف والبو ابا تهي هويا تهي
كي المو هدو وين هذين أيه ياتهاي we need to come together أنت سوني ما عندنا أو سومالي هان سوني ما عندنا من هو البو قبيل كاتهاي ماشاء الله كويسو كول بو رديمات كاتهاي ماشاء الله كويسو من البو حولات هاي است ماشاء الله كويسو common interest إن قد هي وحوي how can we save our children عرورتي نسيا أبد بعدنا ما عندنا والبو حا عقلي نقلي أفكي أمريكا أقول كيس حبض كل عضو أنا قوي دي سلوا وين ما هذا على دعمي أبرز حكم سوتو سكيبا ما أهم بقول يس بقول يستوى دي معرك مركب وحنو باهن هاي ده واش قيسنا سيف عم باهن والله هاي وحنو باهن هاي أو كنت سو قبل قبلين يا ترى ده رسالة واقع قري هدي على إنه تلفوني دي نداء يقرتان قفل بكوبي وإنسين يكى إنجليز كو أخري كلا يكى سوال كو أخري كلا ما يكسر تلفوني دي نيجا تكتان ساعة جل صاحبه وليال وحنو باهن هاي إن أنا هلا هل أخي ما نو باهن number one إن أنا سوني ما أنو أنا كويس آمنو إن أنا ضد إسكو باهية ولا على أه إسكو باهن إن أنا هاي أو إسكو تيرتان تكون ولا كركو ناس يشجعون number كلاوات وحن أباهن هاي إن أنا سامي سنو إن تانو كله وأنا كوان إسكالينا سومالي يبان تام على كديسنا إيربور كديسنا إسكول كديسنا is fine that can man عاونينا لكن المهاج number one chart is start is home ilmaha ka marka adigu meel ku ogaato baad ilmaha kale wax ku tari kartaa een laba meelood oo baalka ee bixaya basketball soccer field ah iyo hal meel oo basket ah iyo hall yar oo kan oo kala ah computerada iyo homework uga shaqeyno intaas kaliya in aanu dhisana baan u baahanahay intaas markaan helo een waxaan soo yaraanaya inuu yiraahdo hooyo markii librarian la aqoon igi ملكه يقطر ماشل يقطر يا هالكاس بينقونا إسا ده اللود يا رجيبه ويعمان يا أصلا ماريه